ilaa dawladdaadan cadde anigu waan taagnaa ee wasiirka <muchos> looga dhigay ee muuminseed <muchos> looga beddelay maannaan <muchos> arag noomu iman xildhibaan cabdikariin aadan cali oo ka mid a xildhibaannada golaha wakiillada ee laga soo doortay gobolka daadmarheedh iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa kormeero kala duwan ku soo maray qayba ka mida gobolka daad madheedh gaar ahaanna deegaanada ay ka mid yihiin getiitalay ee beeralayda ah ujeeddada kormeerka xildhibaanka deegaanadaasi beeralayda ah ayaa ahaa dhiirigelinta beeralayda dooxooyinka gobolka daad madheedh soo noolaynta iskaashooyinkii ka jiri jiray deegaanadaasi gobolka daad madheedh ee beeralayda ahaa in dib loo soo celiyo taasi oo uu xildhibaanku ku ololeeyey wakhtigii uu u tartamayey kursiguu ku fadhiyo ee baarlamaanka iyo dhiirigelinta waxsoo saara odayaasha iyo waxgaradka ayaa ka warbixiyey taariikhda beeralay iyo wax soo saar ee deegaanadan gobolka daadmadheedh iyagoo sidoo kalena cabasho ka muujiyey wasaaradda beeraha islamarkaasina tilmaamay intii wasiirkan hadda xilka haya uu joogay inaanu soo marin deegaanadani taasi beddelkeedana wasiiradii beeraha ee xilalka haye ee wasiirkan ka horreeyey ay deegaanadaasi soo mari jireen

وأجل إذا يدك ثانية يجروها يس centsها مرة لباق لهم هذا قيادات كبارها أرنتي ما أنت موجي يقعد سريع كوي تجمعنا كيان يقعد موجي تعب إن كلا شمال لأن ما قبل كذا مدرد لما أنا ما كذا قبل كذا مدرد بعمرك واحد بيرست وين إنه وين وين دور كأي راس في كسي كوريني واحد بيرسته أرنتي

intaa annagu cidna waxbamaanaan baahnayn waanu shaqaysanaynay muraayagaanu maalaynay gabagi cabdulahilgabagii cabdulaahi suldaan i muraqaaga uu xoogsa maydh gaajada ayaanu haynaa waxaanu lenahay iminkana sidii baanuu wadnaa waanu shaqaysanaynaa ma faanayno indhihiinna ayaa ku arkaysaan wwtacad ka muuqda annagaa shaqaysan cidnaogama baahnin waxaanu leenahay

waxaan malaa nu dee fadhiid ba ya yar iska fadhiyo wasiirkan waa dhaliilaynaaoo dee inuu mee wixii uu ka shaqayn jiray ila waa beeraae inuu dee beeraha ka war hayaa weye taasu taa weeye waaawaana sugaynaa gobolkan daad mareen waa madaqad beeralaya oo taariikh fog le oo dawladdii aweyneaba anaga gatiitalay ahaan laba iskaashitaa ka jiray mid ujeeda badan bay ahayd midina tacab wadaag bay ahayd <t> blabaduba waxa weyaan abdbabuniyo boqooo arsalaadiin odayaal labad, iyo culim oo iyaguna ka mid ahaa wefdiga safarka ku tegey deegaanadaasi ee uu xildhibaanku hogaaminayey ayaa dhinacooda iyaguna bogaadiyey berelayda deegaanadani cagafyo yarar baa jira oo beeraha saaqa qaar waxaa jira hadhuurka tuma dee hadday tahay dalad <t> <t> ama beeraleyda wasaaradda beeraha tahay ama tahay dadka a qurba joogga in dadka waxlaga wax laga soo taro oo caqli looowixii lasoo arka loo kordhiyo dabadda waxaa ka yimaadaa walaalayaal ma laha wax tusaalaa oo yan wax raagsiisana ma laha lakiin xooggeenna wax kula soo baxno ugu dambayn xildhibaan cabdikariin naadan cali ayaa halkaasi ka bogaadiyey beeralayda gobolka daadmareedh inaanu ku dhiiri gelino wax soo saarkii iyo in la soo celiyoy dhaqankii hore ee ay dadku wax la soo bixi jireen iyo gaar ahaan markii aynu labo sana ka hor halkan wada joognay wixii aynu ku ballannay oo ahaa inaynu ka wada shaqayno kuna dadaalno soo celinta waxsoosaarkii ku salaysnaa iskaashiga ama iskaashatooyinka oo qaybo muhiima ilaa iyo hadda labadaas sannadood aanu kasoo qabannay in aynu ka soo bilowno xaggii ma garanaysaayey hoose oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii aynu ku noqonno maadaama ay gatiteley iyo degaankeedu yihiin meelaha ugu muhiimsan maanta waxaanu xooga saarnay maadaama waqtigu uu koobnaa oo berrina ay maalin shaqo tahay inaanu ku ekaano gatiteley iyo qalloocato iyo intan dooxadan eeisku dhowdhow oo odayada iyo dadka degaanka aanu kala hadalno sida ugu haboon ee ay maragtay isu kaashan karaan loona soo celin karo iskaashatooyinkii waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa in ilaa tobaneeyo iskaashato oo midi tahay daladii guud ee sabul iyo iskaashatadii gatiteley ee haboon iyo tii foolaad ee mxuu ahaa qaloocato iyo tii shirwanaag ee getiteley iyo dhammaan mxuu ahaa iskaashatooyinkii aad ahaan jirteen haddaad degaankan tihiin dhammaantood ba ay ka diiwan gashan yihiin maanta wasaaradda beeraha ee somaliland waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka miser cabdilqadir iman agaasimaha waxsoosaarka iyo iskaashatooyinka maser cumar dhahir iyo isu duwaha mxuu ahaa gobolkan daadmareer jamaal deeq oo dammaantood iyo rag badan oo kale isuduwayaal iyo agaasimayaal leh oo aada nola shaqeeyey la-aantoodna aanay noo suura gashay hawshaawenaan qabano waxaan kaloo idin sheegaya xafiiskii kale in mxuu ahaa iskaashatada in isagana hargeysay imika anu ka wadno in aanu ka furno hawshina ay si wanaagsan u socoto wasaaradii beeraha xafiis fiican imika looga dhisay gobolka daadmareed xafiiska wasaaradu hadda loo dhisay iyo xafiiska iskaashatooyinkana u wasiirku iman doono si dhaqsaa dhowaan inuu halkana soo maridoono isaa oo furidoonogoxafiiskii gobolka waxaan aadiyo aad u raeaa dhiiri gelinyaa in ayd bilowdaan gudiyadii dibihabeyntoodii iyo tuulooyinkii inay mid waliba iskaashitadeedii gacanta ku qabsato oo ay sidii ay ay, ay u horu marin lahaayeen waxna u wada qabsan lahaayeen ay shir iyo shuuro ka yeeshaan si wanaagsanna in sha allahu tacaala ay xubnihii ambareelaha ama dalladda uga mid noqon lahaana ay soo magacaabi doonaan insha allah